بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانا واناكسن دا وضيال واحد كسو دواتان وراركا وحيلغان ادين هايو سومالي لايف ميري يقو دبدا اتكو دا وندون تان وركي نو حاقيبكا في اللا سومالي يو اقامن قابيني ساشير آن لورد ميري يو جيدكا اي كلي يهين مدحوين فرماجي فهد ياسين ايان حوغا ايدين كغاهينا هالكيبو شركاسي كدعي دونا ياسي كغيب جلي دونا وادا وندون تان دولد سومالي يو اللوغو ديقي لعق بلايين دولار xilli khilaafka ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo lacag badan lagu hakiyay hadaba yaa ugu deeqay lacagtaasi maxaase lagu qabanayaa wadaawan doontaan ciidanka amar qaata Sheikh Shaakir oo la wareegay deegaanka Ceeldheere iyo magaalada Dhuusamareeb oo cabsi xoogan ay ka jirto xilli halkaasi la geeyay ciidamo aad u fara badan Sheikh Shaakir oo ka hadlay sababta ay u qabsadeen Gureeceel iyo dagaalka ay ku hayaan madaxda dowlad goboleedka Galmudugga sababta ka dambaysa ayaa daawan doontaan Soomaaliland oo sheegtay in dadka ka soo jeeda Soomaaliya ay u soo daad gureyn doonto magaalada Muqdisho maxay tahay sababta ku kaliftay dowlad goboleedka Jubbaland oo si adag uga hadashay masuulkii u gafay ra'iisul wasaare Roble iyo hooyada dhashay Igraan Taaliile Faarax sheegayna in la dili doono hooyada dhashay Igraan Taaliile Faarax qodobada sayad saaxiibyal warkeena ku daawan doontaan fadlan hadaan nagu cusub tahay marka hore channelka subscribe saar la sii wadaag asxaabtaada oo sii share gare sidoo kale na pagekeena Somali Life Media follow gare markana aan ku bilowno qodobadii aad hurdhocooda daawateen oo intaas ka faahfaahsan sida ay noo xaqiijiyeen ila ku dhowfila Soomaaliya madaxweynaha mudduxleedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo agaasimaha madaxtooyada ayaa wada qorshe iyo qaban qaabo ujeedkiisu ay tahay qabashada shirka amniga qaranka oo ay ahayd sida uu hore u shaaciyay madaxweyne Farmaajo inuu qabsoomo 18kii September ee bishiina dhaaftay ee sanadkan 2022ka hase yeeshee u baaqday xayiraadii waaxda duulista hawada Soomaaliya saartay diyaarad uu Fahad Yaasiin uu ka soo raaci lahaa magaalada Djibouti 17kii September ee sanadkan 2022ka sababta kale ee shirku u qabsoomi waayay ayaa ahayd khilaaf ka aloosnaano xurka looga hadlayo iyo cida gudoomineysa maadaama madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo koodi May ee sanadkan 2022ka uu golaha shacabka hortiisa ku wareejiyay xilka amniga iyo nabadgelyada dalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya sidoo kale xubnaha gudiga qaranka oo ka kooban shanta dowlad goboleed gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isla meel dhigi waayeen nooca dooda shirka oo ay ku saabsanayd warbixinta ku saabsan afduubkii iyo dilkii Igraan Taaliile Faarax oo lagu eedeeyay afar sarkaal oo ka mid ah hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya dacwad oogayaal iyo dambi baarayaal ka tirsan garsoorka Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedada madaxweyne Farmaajo uu shaaciyay qabashada shirka amniga qaranka ay ahayd si loo dejiyo xaaladda kacsanaanta loona muujiyo dadweynaha iyo qoyska Igraan in dowladdu qabanayso shir qaran oo quseeya dilka Igraan Taaliile Faarax agaasimihii hore ee hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaji Daahir ayaa weydiistay madaxweyne Farmaajo inuu isugu yeero shirka amniga qaranka isagoo ka jawaabayay muddo 48 saacadood oo ra'iisul wasaare Roble uu qabtay inuu uga soo jawaabo isla markaana keeno warbixin ku saabsan kiiska Igraan Taaliile Faarax balse taasi aan dhicin Fahad Yaasiin Xaji Daahir oo Farmaajo u magacaabay la taliyaha amniga kadib markii fadeexadii ay ka dhalatay kiiska Igraan oo horseeday in xilka niisa laga qaado Fahad Yaasiin oo Farmaajo dadaal gelinayo in kiiska Igraan lagu xaliyo meel ka baxsan garsoorka ayaa wada olole ay ku doonayaan qabashada shirka amniga qaranka kaas oo aan loo dhamayn oo inta fila Soomaaliya taageersan ay ka qayb gelayaan madaxweynaha mudduxleedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaana lagu aamini waayay qabashada doorashada dalka ayaa wajahaya culays siyaasadeed oo uga imaanaya dhinacyo kala duwan sida ku cad warqadii uu Fahad Yaasiin u diray ra'iisul wasaaraha 5 September ee sanadkan 2022ka waatu ku dalbaday in warbixinta ku saabsan kiiska Igraan Taaliile Faarax ay tahay in laga horjeediyo fadhi ay ku wada dhan yihiin xubnaha golaha amniga qaranka haddii ay sidaasi ay tahay
oo loo baahan yahay golaha amniga qaranka isu keenida golaha amniga qaranka oo ka kooban shanta dowlad goboleed gobolka Banaadir madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa ku adag tahay madaxtooyada Soomaaliya markii loo eego xaaladda taagan iyo kalsooni xumada madaxweynaha kala dhaxaysa madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya kuwaas oo qaarkood aan heshiis la ahayn madaxweynaha muddexileedkiisu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo si kastaba ahaatee shirkan golaha amniga qaranka ayaan la ogeyn xilligan cidda ka qayb galaysa maadaama galmudug xilligan ay wajahayso culays siyaasadeed iyo dagaalo kale oo soo food saaray kuwaas oo ay ku wadaan xoogaga ahlusunna dhanka kale wasiirka maaliyadda xukuumadda soomaaliya dr cabdiraxmaan ducaale beele oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay dhaqaalaha guud ee dalka siyaasadda iyo bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda waxa uu sheegay in 1 bilyan ay bangiga adduunka ugu deeqeen soomaaliya islamarkaana howlaha dowladda lagu fududayn doono kuwaasi oo qayb ay ka yihiin waxbarashada iyo wadooyinka mar uu soo hadal qaaday khilaafka siyaasadeed ee madaxda dowladda ayuu sheegay wasiir beyle inaysan wax saameyn ah taasi ku yeelan bixinta mushaaraadka isagoo sheegay in shaqaalaha sidii loo qorsheeyey lagu bixinayo oo aysan joogsan doorin mushaaraadka ay qaataan shaqaalaha dowladda wasiirka ayaa waxa uu bogaadiyey wada shaqaynta hay'adaha dowladda iyadoo uu sheegay in dalka xaalad doorasho uu ku jiro oo ay sameeyeen adkaysi badan oo ku aadan arrintaasi wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in 4 sano ee soo socota soomaaliya aysan u baahnayn gacan shisheeye islamarkaana haddii sidaasi lagu sii socdo waddanku uu noqon doono mid isku filaada waxaana uu sidoo kale tilmaamay in shaqaalaha dowladda ay xilligan qaataan mushaaraadkooda islamarkaana aan taas laga fakaraynina weli qaybaha hore ee wararkeena ayaad saaxiibeyaal daawanaysaan fadlan haddaan nagu cusubtahay jannaalka sabskraib saar oo la sii wadaaga asxaabtaada ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta deegaanka ceeldheere oo caasimada dhuusamareeb ee dowlad goboleedka galmudug qiyaastii u jirta 30 kilomitir ciidanka booliiska Soomaaliya ee ka amar qaadanayay maamulka galmudug ayaa halkaasi iskaga baxay kadib markii ay weerar culus ay kala kulmeen ciidan si gaar ah u taabacsan hoggaanka sare ee Ahlusunna. Ciidankan ayaa fariisimo waxa ay ka sameysteen saldhigga ciidanka iyo xaruntii maamulka deegaanka ceeldheere waxayna sheegeen inay sii socon doonaan oo ay gaari doonaan magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug halkaasi oo xilligan laga dareemayo cabsi xoogan. Deegaankan ayaa mid muhiim ah oo laga ilaaliyo ammaanka caasimadda galmudug waxaana la sheegay in xilligan ay cabsi xoogan ay halkaasi ka jirto islamarkaana halkaasi la geeyey ciidamo aad u tiro badan. Dhinaca kale hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay in maamulka galmudug meeshii uu la dagaalami lahaa Al-Shabaab ay soo weerareen ururka Ahlusunna Waljamaaca islamarkaana ay iska difaaci doonaan. Waxa uu sheegay in ujeedkooda ugu weyn ee ay u joogaan gobolka Galgaduud uu yahay la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo shacabka dhibaato xoogan ku hayay. Waxa kale uu sheegay in ay u taagan yihiin in la hagaajiyo wixii ka qaldan sida uu sheegay maamulka galmudug. Waxa uu sheegay in maamulka galmudug aysan ka soo horjeedin oo ay yihiin dadkii muddada dheer gacanta ku hayay gobolka Galgaduud islamarkaana ka xoreeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in shacabka ay garab iyo hiil u yihiin. Maamulka galmudug ayaa ku idiyay in dagaalka Al-Shabaab aysan u soo jeedin balse ay doonayaan dagaalka Ahlusunna. Xiisada ayaa weli waxay ka taagan tahay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya kadib markii shalay ciidamo ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca ay qabsadeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud Qamiistiina uu dagaal culus uu ka dhacay deegaanka Bohol oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug halkaasoo ay ku dhinteen dad badan. Xaaladda halkaasi ka jirta ayaa ah mid marba marka ka dambaysa ka sii daraysa. Ciidamada taabacsan Ahlusunna ayaa marba marka ka dambaysa waxay ku sii durkayaan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo 2 sano ka hor laga saaray waxayna sheegeen in ay qabsan doonaan magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug sida aan xogaha aan ku helay. Dagaal adag ayaa waxa ay Ahlusunna kula jirtaa maamulka ugu sarreeya Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Cabdi Kaariyo Qorqoor iyo wasiiro iyo xildhibaano
ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay la kulmaan hoggaanka sare ee Al-Sunna isla markaana ay kala hadlaan tabashadooda. Markana Soomaaliland haddaynu daawadayaal eegno, Soomaaliland ayaa sheegtay in aanay ahayn Soomaali isla markaana dadka ka soo jeeda Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya ay ula mid yihiin Itoobiyaanka iyo ajaanibta kale. Taliyaha booliiska ee gobolka Sool oo laasmaanad warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka ka soo jeeda Koonfurta Soomaaliya ay yihiin ajaanib waxaana ay noola mid yihiin buu yiri. Itoobiyaanka oo kale waxaana ka saarayna magaalada Laascaanood, annagana Soomaali ma nihin, waxbaba nagama gelin, waxaynu nahay Soomaaliland, ayuu yiri. Ciidanka booliiska Soomaaliland ayaa xalay howlgal ay ka sameeyeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxa ay ku qabqabteen dadweyne fara badan oo rayid ah. Dadka howlgalka lagu soo qabqabtay ayaa waxay ahaayeen dad ka soo jeeda gobolada Koonfureed ee dalka Soomaaliya iyagoo ahaa ganacsato. Maamulka Soomaaliland ayaa sheegay in baaritaan ay ku sameynayaan dadkan, iyadoona qaar ka mid ahna la sii daayay markii su'aalo la weydiiyey. Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in uu ka xun yahay hadallada xanafta leh ee loogu gafay Ra'iisul Wasaare Roble iyo hooyada dhashay marxuumad Ikraan Taaliile Faarax. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka gobolka sida dhalinyarada, culimowdiinka, aqoryahanka, haweenka iyo ganacsatadaba inay ka jawaabaan gafka ay geysanayaan oo kuwa ku dhex nool oo magacooda adeegsanaya, ayuu yiri Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in arrintan ay ceeb ku tahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu sheegay in si sharci baalmarsan uu gada ugu wakiishay qofka uu gafka ka soo yeeray. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ku soo aadaya xilli guddoomiyaha degmada Luuqa ku baaqay in carabka laga jaro hooyada dhashay Ikraan Taaliile Faarax, sidoo kalena u gafay Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ay iskhilaafsan yihiin madaxweynaha muddexileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad xilligan kala socoteen Somali Life Media waa naga intaa tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.